karaamadu waxa hadda loo jeedo waxa weeye waa dhacdo ama fal ka baxsan caadada iyo dhaqanka basharka, waa xaalad iyo dhacdo ka baxsan awoodda basharka caada ahaan. In ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon mu'mina ku xoojiyo ayaa la yidhahdaa karaamo la yidhaahdaa. Xaajo iyo baahi markaa jirta lagu keenaa ama ruux muslima iimaankiisoo daciifa lagu xoojiyaa. Saa darteed saxaabadii xilligay noolaayeen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waagi dambey mutaakhiriintu yimaadeen taabiciintii atbaacu taabiciin, karaamaadku waxay badnaayeen fil mutaakhiriin. Limaada? waxa weeye iimaanka iyo yaqiintii saxaabadu waxa weeye xoog badnayd, umaysan baahnayn wax badan oo xoojin oo dhudhuujin, yaqiintooda aad iyo aad u buuxday. iimaanka qanjaha joogay way genginaayeen, hawshoodu dhiil buuxu ah. saa darteed waagi dambe mutaakhiriinta atbaacu taabiciin wixii ka sii dambeeyey ilaa yowmina hada karaamaadka dhaca badankood waa taqwiya, xoojin iyo ilaalin ruuxa muslimkee daciiful iimaanka lagu xoojinaya. haddii aan la siinin inuu inxiraafo ama dadku ay shakiyaan ama asaguba uu xogow gabgableeyaa laga baqayaa uu gebi dhaco, taasayba ku timaadaa qadiyadaas. marka karaamadu ha moodin keliya inay tahay wanaag ummadda aad dheer tahay ee in badan oo ka mid a adaa lagugu dhowrahayaa, lagugu ilaalinhayaa, atbaacda ku raacsan baa iimaankooda lagu ilaalinayaa, bal mar wax ka maraati kacaysaa inaad daciiful iimaan tahay ood u baahan tahay in lagu xoojiyo. haddii kale shaki baa ku gelaya, yaqiintaadi baa daciifaysa, in lagu garab istaago, cudud lagu siiyo, lagu tiiriy aad u baahan tahay. ama abuubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo raggii cuslaa karaamaadkooda waa iska yaraayeenba. weli mutaqrin aad arkaysa wala boqol karaamo loo sheegayo, waxay maqraati ka tahay buu yihi sheekh islam ibn taymiya dacfi iimaanihim. kuwaas kitaabka alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan ka akhriya, maxaa yeelay yaa u baahan in xogu lagu xoojiyo. ambiyadu goormay mucjizo u baahdaan? saad u fahantaan masalada. ambiyadu waxay mucjizo u baahdaan, ilaahay baa isoo diray oo rasuul baan ahay oo xaq baa layla soo diray, marka laga dhagaysan waayo hee oo laga diidaa lagu xoojiyaa mucjizada, ma tamiso maa? haddii nabiga markiiba laga yeelo haye nabi allow horaanba waan ku naqaanay inaad saadiqul amiin tahay, wax kaa fiican adduunka ma jiro, waxaa la timidna xaq naga dhe oo horay loo galay diinka, looma baahno taxaddi iyo horaysi iyo carriya waxaan sameeya sameeya looma baahno. haddii yaqiintaadu ay buuxdo ooma baahnid in lagugu xoojiyo karaamo, lagugu xoojiyo mararka qaarkood way noqotaa shahaada calaa quwati aliimaan way noqotaa, laakiin ghaaliban waxaa loo keenaa culimmadu leeyihiin taqwiyatan liliimaani adaciif. sheekhu islaamna wuu keenay, adilo u keensaday, waana runtii. marka nadariyadda ah innagu wixii karaamo waxay tustaa aw xasaan raggale inuu ka fiican yahay, hawshaas iska ilaaliya. hadday sidaa tahay, taabiciinta ka karaamo badnaa saxaabada, dhacdooyinka karaamada taabiciinta u sugan ee laga soo guursho ee boqolaalanka ah, saxaabadu waa wax yarba laga soo guuriya. abuubakar oo dhowra, cumar oo dhowra, cali iyo cuhmaan oo dhowra, ansaar hawla yar wey. karaamo badnidu marka hadday keenayso inaad ummadda ka fadli badan tahay, waxaa ka imanaya ya saxaabada in laga fadli badan yahay. hawsha inaad fahantaan wey, hawshaasi marka ghaalibku waa sidaa, mararna waxay tustaa calaa quwati aliimaan. oo qur-aanka tilmaamay hawlaha ayada. idan karaamaatu lawliyaa marka shay jiro weeye, weliguna ilaahay baa tilmaami doona. weligu waa axadka gacalka ee qariibka alla u dhowbaa weli la yidhaahdaa, waxaana loo jeedaa waa addoonka saalixa ilaahay caabuda. welinimadu marka wax la sheegto ma aha, waa tilmaamo, wax loo dhashana ma aha, waa tilmaan laga helayo ood ku tilmaanaanayso. midda kale, karaamadu waxaad adigu og tahay ama aad sheegan kartaba ma aha, waa fal ilaahay kugu caawinayo maslaxaddiinaad wata xilli uu dhici iyo xilli midna aad urmahaynin wey adigu. wa min karaamaati, waxaa ka mid a inaa indhaha kaala baxo, inaa ma kaala baxay, waana kaala baxay, taas karaamo ma ah. taa hadaad muqasho waa sixiroole, kaas waa kaahin, waa curaaf.
jin buu dadka ku laynayaa, yaa idiin sheegin. Karaamadu waxa weeye addoon saalixa oo Ilaahay hawl weyn ka warqabin uu ku kaalmeeyey, ku sharfay, ku qadariyo, ku xurmeeyey, xilliga iman iyo qaabayo imin midna ma yaqan, mana sheegan karo. Laakiin hawsha ahayd haddaad ziyaarada bixin weydaan, hal ruux idinka noolaan mahayo, dadka jin baa lagu layn jiray, shayaadiin iyo ruuxanbadka lagu laayaa. Saa darteed caam Soomaali waxay yidhaahdeen abeese iyo culumaba, culumana dad eki bay kugu laysaa, abeesana dhul eki bay kugu laysaa, kugu disha. Abeesadu waa arteen oo caradii u egta, adoo iska socdan bay ku sayri, maba arkaysa xadhig gargarlan baad moodi oo iskaga istaag ama ka tallaabso ul baad moodi ulka taalla ay ku sayraysa. Abeese marka caro eki bay kugu dari, dhul eki bay kugu dari, wadaadana waxay dhehe dad eki bay kugu, dad baad moodi, dadna ma waxay waa balaayo. Koob shahad aad u diido waad maqanta, gabar haddu kaa soo duunood in tiraahdo waad maqanta. Xayntii saaka ziyaara looga diyo libaxan baa dhex fadhiisan. Waa culumo iska dhaadu, culumo iyo awliya midna ma kuwaas. Waa maxay mushrikiin bay u banaayeen shayaadiin ku shaqaysto dadka ku laaya, kutubtii sixirka iyo balaayi laga baran jiray inay wateen, abaaxada u haraysnaa iyo sanduuqyo aan la taabanaynin oo saacatu lkhabar, macshar lfalag, miisaan lburuuj, shamsu lmacaarif, dayribu lkabiir iyo sakiir, awfaaqu lghazaali kulli oga buuxa, alkibriitu laxmar, kutubta miyaa taqaana? Nairobi bay yaallaan oo lagu iibiyaa, meel bambaasay dhooban yihiin, soomaaliyana burq bay ka ahaayeen. Kutubu taxdiiri muluki ljaan bay baran jireen sida loo soo dejiyo boqorada jinka. Qurbaan baad u samayn, waad u gaaloobi, shirki baad ku dhici, kadib xisaabo hadda aanan sheegin nin baa lagugu samayn, kadib waxa la weeye hadda waad noo gaalowdo oo si fiican baad noola shaqayso, hadda meel baan ku saaranay, maxaan kuu qabannaa? Haddii kuwaan ma arkaysaa wahaabid indhaha cadcad innaga laga dhigo. Wadaaddii wahaabida ee Soomaaliya waaga ku cusbaayeen kacdoonkii dambe, kacdoon badan baa soo maray wahaabiya ma howla yaree, kacdoonkii dambe toddobaatanadii soo bilowday, wadaaddii u roroonaa kulli sixir baa lagu baabiyey badankood, mid la sixiro, mid la kala tuuro. Yaa ka dambeeya hawshaas? Qaadiriyo iska ilaaliya nimanka ra'aw. Anagu dadka da'aw iyo ogeedeen baan dhahnaa, nimankii wadaadda ahaa, ilaa man raxima rabbuhu, dadku waxay ku leyn jireen kutub la yaqaano. Wadaaddii waaga ay sixiraan ilaa aminka waxbaa ka sii hoosi loo dhamma, ayagoo meela u socdaan iyo meelay ka socmaan aan garanaynin, bar xataa ay joogaan barkood joogaan. Tusaale waxaa kugu filan wadaadkii booranka ahaayee Siyeelo ilaa dhulka ay booranku degaan dacwada ka waday, Shaah Cabdallah, magaciisa muxuu ahaa wadaadka? Hadda ay sixireen, magaciisa baa iga maqanay, Shaah Cabdallah magacaasa wadaadkan uu ku magac yahay. Asaguna sixir baa lala dhigay, hadda waali iyo miirqab waa la kala garan laaya. Wadaad reer Bambaasa ah oo xoogo ummadda wax u tartari jiray way la dhigeen, sheekh weyn buu isku taabtan baa lagu dhihi. Oday aan qaraabana waa isqabay Nairobidan gudaheeda, hadda wuu mootan yahay. Wuxuu yidhi sagaal beri ha laygu kaadiyo, in Xuseen Cadeyn badan ba iswaale sagaal beri ha la qabto. Sagaal beri 99 kuwa ahaad, maxaa laga joogaa 29 beri? Maxay noqota 29 sano? Waxba maana yeelin. Masalo diin baan kala hadalay, ubaxana qayb wuxuu yihi sagaal beri baan kuu qabta, dad noolaato. Marka wuxuu dhan baa saa iska ahaa, ha ku mashquulina, maqraatiyaal bay leedahay. Raggii xataa hawsha wax ka oga way fadhiyaan qaybo ka mid masaajidka. Hadda laakiin sii dhexgeli maayo, waxaa weeye kala saara dadka ahlu khayrka ihiyo nimankii tuugta ahaa ee khawanada ahaa ee dadka ku leenhaya jin iyo shayaadiin iyo ruuxaan la soo dejiyo la caabudo. Ra'aw hadday marka hawsha ku xumaadaan oo ereygay dhibana, xaali xumaan baan ka bixinaya. Ra'aw waan jeclahay oo culimada reerka, laakiin inay hogaagaan ummadda baasha ka daayaan baanu rabnay. Sayidka lagu kari waayo sixir, koonfurninku sixir badnaa baa loo fadhiisiyey iyo galbeed,
haradiga dushada loo fadhiisiyey waa lagu kari waayey, taariikh la yaqaano wey. Sagaal bilood buu awaaro fadhiyey ninkii laga keenay harar suusaydku u sixro, waanoo tabliiqan marayba duqay iga sheekeeyeen ree awaara mayna tirigi sanayn tuugi bay ahayd. Hawshaa in la sheego ma ahayn, kamaandhii baa khatar galahayey. Marka hawlo hawlo badan oo jira wey, inta waad fahanteen baan u malay. Hawshaa hawl jirtay ahayd, ninkii far qaadaba fardhaqa waddanka waa la wada yimid, waxba qoslinay. Nin walba mar buu yimid, wax nooga soo horreeyana ma jira, Soomaali baa ugu soo horreysay. Waxaan Ingiriis baa soo yabyabay, qaxootinimada iska daayo oo nin walba hawshaasi waa la isku dayay. Taxsiinaadkaadu marka yaalla ku xidhnaanshahaadu wax badan buu ku tarayaa. Midda kale waa maqaadiiro, lama cabsado. Xab iyo biyo maalinkaad ayad baa waxaad mari lahayd iyo ka hor la qorsheeyo la qadaray. Marka fulaynimo looma baahna, xaqa waa la abbaaraa. Wixii dadaal iyo diyaar garow iyo asbaabtu la qaataana lama yaraysto, lama gaabsado. Marka hawsha ree hadday ku xumaadaan ya sheekh kutubtaydiintaal kutubtaasi kuma idinku ma fahmi kartaan. Waa in macalin khabiir ah oo muddo hawshan soo waday rugcadaa idin akhriya, adi kale idinka isku dilahayaba kow bambaanada yimiinada. Waxaan maqli jiray ninkii khalda mar labaad ma khalda, khaldaa ma khaldamo. Markaad dhigaysaa le hadday mar isdaba marto aday kula kici, dib dambe ma khaldamays. Kutubtuna waa sidaa, haddaa nin xariif oo maahir uusan ku barin adaa isku dili, islaantaaday caruurtaad ka bilaabi. Marka waa la akhristaadaasi hadda way ka darto weeb laga bartaa jira. Sixirka nooca weliba ugu xunaa sixru aswad loo yaqaana, sixra sufli meelo laga bartaa jira. Kura yaryaro Soomaaliyeedu hadda wadwadaan arkaayo meelahaas Google-ka inta wax ka soo akhriyeen inay suxaro noqdaan ba doonahaya. Yaa waa dhow wadalkan iigu yimid usaale iga weydiiyey. Buruujkadan baarina, nasiibkadan baarina, ayaankadan baarina, dad maqasho iyo calafkadan fiirina, beryahan way ka socotaa baraha bulshada. Waa sixir bilowgii, iska ilaaliya hawshaas. Marka awliyo iyo laiskuma khaldo, iyo awliyaa uraxmaan iyo iskuma khaldamaan awliyaa ushayaan, shayaatiin nimanay ku shaqaystee iyo awliyaa uraxmaan iskuma khaldamaan. Karaamaatul awliyaa waa shay min caqiidada ahlu sunna waljamaaca kamida, sugidooda la sugo la ogolaado. Ashaaciro iyo maturidiyo iyo jamiicu tawaa'if ahli qibla oo dhan baa ogol, waxaan ka ahayn muctazilo. Muctazilo hawsha way diideen oo waxay dhahaan haddii karaamo loo ogolaado muminiinta iyo basharka caadiga, waxay karaamadu ku dheehmi oo ku labmaysaa mucjizaadka ambiyada rususha. Hadhow waxaa la kala saari waayey marka saaxirkii hawlihiisii iyo nabigii saadiqa ahaa. War karaamo jirtee khalad baad ka dhaadhiciseen, waxaa weeye hawshu waa xisaabo kale. Muctazilo warkeed igada nusuus cadcad oo qur-aanka axaadiis ijmaacu lmuslimiin min asaxaabati waataabiciin bay dafireen ayagum inay muslimiin yihiin, ina gaalayiin laga niqaasho mooyeed warkooda xagga iska geeyey.